way ku ah ni aaway maanta balan lahayn maamul aan baraha bulshada meelaha ay khaaskan aad iyo aad u soo galnay aan iskala hadalnay dadka mucaaridku sheegay maanta ni sheegay waxaan ku maqnaa ama ni sheegay walaalayaal dadkii mucaaridkan bogiga khaaskan ayaa khaaska ayaa oo private ka ama briefiga saa u taqaanin aan iskula hadalnay annagu ku balanay maanta ayaan ku balanno taariikhdu 25 tahay saacadda 11:00 barka markale inaan ku balanay inaan isla soo galna oo live ka laakiin la imka kama hayo oo maleen aan ballankayga waan buuxiyay oo maleen 11:00 barkii waxa la waxay dhaafsan tahay oo maleen allahumma salli ala shamir rabbi dhaafsan tahay aan ballankayga waan buuxiyay waxaan sugayay ninka la yiraahdo maxayd fahmi kow aan shiina labo ma sugaya iyo islaanti wiilawal ee bokaaco yaan saddexdii ma sugaya inay soo galaan anagu ku ballanay iyagoo igu qaabili waayay life kooga igu qaabili waayay aan ku ballanay inaan ku wala hadalno ama dood siyaasadeed ama faalaqeen wadanka jamhuuriyadda Jabuuti inaan kala hadalno anagu ku ballanay maanta anagu Brisanga dhalinta ahna nin jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad u dhex jooga oo dhammaan hudkasa ka garanaya Jabuuti iyo dadka halkaa jooga iska soo sheegay waxay doonaan oo dhan ku hadlayaan iyaan doonayaa maanta inaan u caddeeyo xaqiiqda anoo yar taabanaya wiilina waxaan yar taabanaya hooyada hooyooyinka maadaama la yidhi baabuur ay ku dhex kaxaysa moolka anaa doonayaan ni sheega walaalayaal baabuurka waxay iibinayaa ta shirkada la yidhaahda maaril ee baabuurada iibisa yaa iibinaysay baabuurka wuxuu dhex yaalay baabuurka moolku dhex yaalay moolku dhex yaalay murwada koobaad way ka carootay inuu moolku baabuur la dhex dhigo maadaama waxa laga yidhi moolku baabuurku ku dhex socon karaa baa laga yidhi ku dhex socon karaa baa laga yidhi laakiin kama aheen iyada in baabuur usoo kaxaysta moolka hooyo xaaraan bay ka ahayd oo ilaahay kaga sarreeya aniga murwada koobaad inay baabuur soo qaateen mool ku dhex wadeed ma aheen baabuurku laakiin mool ku dhex yaalay oo shirkada maaril baa dhex dhigta moolka oo dhex yaalay oo dadkii duubaya oo dhamma la garanaya laakiin baabuurka inay murwada koobaad soo qaatay baabuurka ku dhex kaxaysa moolka ma aheen maaril baa xayaasii sameynaysay murwada koobaadna sida ila tahay waxay tiri in baabuurka soo ugu dhex soconay moolka iyadu waa tijaabo maadaama hooyadii hooyooyinka tahay ee tahay laf dhabarka haweenka ee jamhuuriyadda Jabuuti maanta haweenka halkii taagan yihiin eeg hanigu celi hadalka wiilay maanta haweenka Jabuuti halkay taagan yihiin maanta laf dhabarka 89% maanta qofka ka qayb qaatay waa marwada koobaad waxa ka qayb qaadatay marka walaalayaal hooyada dadkeega u hagar baxaysa eeg hooyo dadkeega u damqanaysa ayo maqla simna eeg hees baa laga agshaday waxa iga agshaday ninka farsamayaqaanka eeg ninka zikliira waa ka ninka eeg walaalayaal eeg marka walaalayaal waxaan nii sheegay aniguna sheegay umadda aanka baraha bulshada ku xiran ama rais usuusay ku xiran hata dowladdeena ilaahay tanu daayo mid kaliya ni sheegay walaal eeg nabadda hata nabaddu waa shay qaaliya oo aad iyo aad u qaaliya nabad tahay marka nabad in ilaalino xasiloonida midnimada wadankeena inaan ilaalino dal jacayl inaan ka shaqeyno inaan isku duumnaano markasta iyo meel kasta aan joogno hata waa lama huraan walaalayaal ku dhaha dalintaan sheegaya aniga igu xiran ama barisaanimada ayaan ii doortaan sheegaya waxaan ka leeyahay walaalayaal aana inta ii soo dirtay maxay ahayd aan diblomadooda ii soo diratay waa nii dhigay ma niga leeyahay waxaan nii u sheegay dhalinta ama shaqada raadinaya ama shaqada doonaya mooday inuu madaxweynuhu gacanta shaqo ku hayato walaal waxaan nii cadeynay maanta inuu madaxweynuhu gacanta shaqo ku hayo waxay tahay madaxweynuhu jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu doortay xukuumad buu doortay xukuumaddu doortay waxay loo doortay xukuumadda inaad dadka ama dalka oo xasilooni lagu yeelo marka maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay maalintu yiri waa moondaagi jeneeska inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqo in jeneesko dhan ay shaqo helaan shaqada helayaana waa ato qof kasta waxa ilaahay heybad buu siiyay heybad gaar uu qofkii ilaahay siiyay heybadda gaarku ilaahay siiyay qofku war qofka heybadda aad u leedahay walaal eeg heybadda aad u leedahay bal iska ken eeg bal soo saar heybadda leedahay fikir baa too bilaa aadan baa leedahay waa fikiraysa heybadda leedahay aad waa inaad soo saartid oo soo saabaysid waxaan nii sheegay walaalayaal shaqooyinka wadanku way badan yihiin wadankeenu maanta waa ninkii arkay halkuu taagayahay waxaan halkaa oo iyo halka hambalyaata uga marinaya muxuu ahaa madaxa ciidanka jarnaal zakariye xaaj zakariye sheekh ibraahim baan ataa halkaa salaan weyn ayaan uga marinaya dagaal maraakibta ciidanka la keenay ee taana waxay ka dhigan tahay xoojin awooddeenii ciidannimo eeg yaa la sii xoojinaya marka inaadan dowlad madax aan jarnaal ummad
shicibkayga ama dalkayga u heegan, inay waddankayga horumaraysa u heegan, inuu inay dalkaygu ama dadkaygu inay la hadho, hata waa laga qorfadana walaalayaal. Gacma isheesta meelna mara, gacma isheesta yaa meel ka sirtaga, gacma isheesta horumar gaara. Marka anuu waxaan iga codsanaya umadda reer Jabuuti oo dhan oo dadka ana igu xiran waxaan iga codsanaya ag ballantii ag toban mirir waxaan ku jiraa anu maleyn lifeka toban mirir baan ku jiraa ilaa maanta waa inakii la arkaya walaale, ilaa maanta waa inakii la arkaya inaan lifekayga lasoo guli waayey dadkii mucaaridkan aan ballan la lahaa inaan maanta halka ay ummadooda nala aragto waxay iyagu inay been sheegayaan, inaan beentooda aan beeneeyo, inay beenta waddankeena ka sheegeen, bidicdiisa ka sheegeen waddankeena, inaan ummadooda usoo bandhigo inay been tahay. Yaan walaalayaal ku ballan anaku waynikii arkay walaalayaal inay isoo geli waayeen markhaatina innika ii ah raxmaanka markhaati ii ah anu ballankaygu waan buuxiyey, laakiin ilaa maanta way isoo geli laayihiin bal shan mirir baan sugana. Hata waxaan aada usoo dhaweynaynaa barnaamijka muxuu ahaa iskalaaji oo jimcaha kambiski ka dhici doona, kambiski ka dhici doona insha allahu tacaala. Fanaankaana aada baan usoo dhaweynaynaa, dadka jamhuuriyadda Jabuuti aada baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aada tacsi tiirahayna waxaan u marinna hawadaato fanaankii weyna allah weynay, laxamiskii allah weynay, cabdiraxmaan cali xirsi ilaahay isagana naxariiso janno ilaahay ka waraabiyo, owlaadu ka tegiyo dadku ka tegana ilaahay samiri imaana ka siiyo, fanka Jabuutina insha allahu tacaala iyagana samir ilaahay ka siiyo. Dhammaan haddaan taa ka gudbo walaalayaal, waxaan sugayaa saddexdii mucaarad isku sheega ina khaasatan islaamtii oo isoo gashay bogooda waxay iga tiranaa nin sheeg walaalay dhegeysta, waxay tahay ma dowladda lacag adig ku siisa sidaa uga hadasha, anu dowladda lacag kama qaato, dowladda anu lacag kama qaato, dowladda lacag kama qaato, ummadda reer Jabuutina wala sheega anu dowladda lacag kama qaato, anu nin wadaniyaanahay, barizanga dhalinta aanahay, nin wadaniyaanahay, nin dal jecel baanahay, iyo dad jecel iyo dowlad jecel baanahay. Dowlad la-aan waa qaran la-aan, qaran la-aan waa nabad la-aan, nabad la-aanna waa hurda la-aan, waa xaqiiq meesha taalla. Muqdisho tagooda arki doontiin inay nabaddu aana leedahay iyaa markaad arki doontiin eg. Marka waxaan nii sheegay walaalayaal, nabaddu inay caana macaan tahay, isku duubnidii walaalnimadu, islaamnimadu iyo diintu inay fiican tahay walaal, yaa nii sheegay anugu. Waa ni sugaya walaal ninkii ilaa arkaya ilaa iminka uu soo geli lahay, ma cabsiba layga qabaa, waxay usoo gelilahayen walaalay ii sheega, mucaaradku maxay usoo gelilahayen ana ila hadla. Islaamtu waa nii wada dacwadii waxay iga tiri ma dowladda lacag kusiisa maya baan kiri, dowladdu lacag ima siisee baan kiri, laakiin anu nin wadaniyaan ahay oo dalkiisa jecel baan ahay. Markaa bay iga tiri waa kula doodi bay iga tiri, oo waxaan ku tusi waddanka Jabuuti, waddankiina Jabuuti inuu fool xum yahay yaan ku tusi beetay. Aniguna waxaan ugu ballan qaaday inay Jabuuti halkay lagu yaqaano inay ka tagto meel dheer tagtay. Marka ummadda waxaan nii sheegay walaalayaal, waan isugi daljiil waa Ismaaciil, daljiil waa Ismaaciil. Hata xafidka wallahi mudana madaxweyne hata aad baan kuu salaamanaa wallaahi oo billaahi, hata ilaahay hata caafimaadka kuu daayo insha allahu tacaala. Waxaan kugu ducaynayaa insha allahu tacaala mustaqbalkana jannada firdowsa acla, adiga qoyskaaga iyo ubadkaaga iyo dhammaan ummadda islaamka reer Jabuuti oo dhan waxaan noogu ballana waa jannada. Meel kale ato lagu duceysto, waxa meel lagu duceysto waxa ugu qurux badan ama lagu hamiyo waata waa jannada. Ya marka walaalayaal, jannada lagu duceystaa hay, waan sugana balki waan sugana bal in yar bal waakaa leegeeri in yar ugu darbaa leegeeri eeg, waa 15 mirir waxaan joogo mucaaridku weli waan sugaya, mucaaridku weli waan sugayaa. War nin baa isoo dhumanaya maarig sima walaal eeg, nin baa idhumanaya saacaddu eegay wuxuu ku leeyay mudane madaxweyne ninkaa maa taqaanin, ninkaa waa farsamayaqaanka eeg, waa farsamayaqaanka eeg. Halka dhalinta jeneska markaa leedaya, jeneska markaa leedaya waa nin googo-ay kuwdha. Marka walaalayaal waxaan ii sheegaya hayokee waa sugana bad weli waa sugana. Waraan salaamay taageerayaasheeda aada iyo aada baan salaamaya, aada iyo aada baan salaamaya walaalayaal, aada baan salaamaya. Haye wili waa sugana, wili waa sugana. Ummadda isku duuban, dad isku duuban, shicib is jecel, ummad walaalnimo ku heshiisay Jabuuti baa laga hayaa. Soomaali ummad jecelna Jabuuti baa laga hayaa. Hata waan salaamaya wadanadii jaarka, waan salaamaya Soomaaliland, hata aada baan salaamaya maadaama asxaabtay ku badan yihiin Soomaaliland, aada baan salaamaya Soomaaliyana, aada baan salaamaya
أنا ولي صومالي ما تيجي لكن إن تيجي جعل صومالي يو لو كان إن صومرا جعل ما هي إلا هرجيسا بدبو بودلان وصا صو مقدشو لو كان رأينا صومرا أدي يا بون جعل لكن إن شاء الله وأنت جاي سنة كجديد كان تجي يا دو إلى نفط نقدايو هنك قد بنا تا دعوة دا دل دلحيس كي تا هنك قد بنا وقولي كلا برنامج كلا تا دلحيس كي يقول بحن سوقنا أي آوي ور أي وينك أرك ولا لا إنا إلى أرك إني معارف يسوق الله مش إلى أرك ولا لا إلى أرك إلى أرك إلى أرك إلى أرك إلى أرك معارف كل يسوق الله أنا كقبل أن مات إن ماشة فوق الله يسوق الله دي أنا هذا يسوق الله معارف محاسم يا ده أنا محاسم أي شيء محاسم يا محاسم يا محاسم يا شنو تسمى بنو بجراي أنا أسكت بحده ماشة أسكت بحده يوم أسكت بحده كودة بل ما أنت دي أما كرتية شان أما دي واحد دونه إن الشيء كان وأنا أنا ديار بعوض هاي تلفون كي يقولي حيال أدي أدي هاي تلفون كي يبل وا لكن وادد عبسون يا أما فدي فدي كودك سنو هلكن يا هلكن يا هلكن يا هلكن مي أنا كوه عشان جنات الجمهور تجوت هن ولا تو حزب يجوت هن ولا تو waxaa soo dhaw ololihi maxaad baarlamaan municipality ga soo dhaw insha Allah taala waxaan niga tagay sida ay aan aan niga tagay waa barisaagi jeneska waa ciise maxamed abi waxaan salaamay madaxa jamhuuriyadda jabuuti ba salaamay haaji ismaaciil umar ba salaamay hooyada hooyinka salaamay murwada lagu qaaliya haaji khadra haaji maxamud haaji xayd ba salaamay waxaan salaamay rais wasaaraha salaamay waxaan salaamay barisaaga sobre waxaan salaamay dhamaan wasiirada dhamaan salaamay dhamaan waxaan salaamay xildhibaanada baarlamaanteerka dhamaan salaamay دمان وحنا سلام يا جرنال أسرة يا عينك جبور الزوت حاج زكريا حاج إبراهيم يا سلام يا يا سلام يا وحنا سلام يا دمان كورنيل أول أوهر بوليس كورنيل عبد الله عبد الجامع كورنيل عبد الله عبد الشوارع وحنا سلام يا وحنا سلام يا كورنيل كجندارة وحنا سلام يا كورنيل كجارد قوتك وقد نكان عن سكون قانا كورنيل وعيسى بأنه سلام يا وحنا سلام يا كورنيل هي يا سلام يا بومبيا يا سلام يا كورنيل كمارين يا سلام يا وحنا سلام يا تريها جود عيدك إلى لدى جمهوري قال سلام يا حاجي محمد جامع دعاء لبا سلام يا ما نوح سلام يا عيدك ملك السجون من سرقال سرقال هوسى كهوسى أوف واحد تلاقين دي أفكر تقول تدا ما أفكر على ضحى الغير هذا بهاد أوفيسي سوبرير أوفيسي نوح سلام يا سوز أوفيسي بس سلام يا مين تير ديرو بس سلام يا وح أودن ما سلام يا دمان ملك السجون عيدك يجي جمهور الجود أدني سلام يا وحن اللي جيتك السدا يا أمان الله يكولتن دبا ان شاء الله تعالى الله يفتح دبا سوق الدهر ما قرر وقتي سوق الدهر لكن ومالنت ليله بلا ما واحد سوق الدهر لكن ان شاء الله واحد جعلها تنان كسون نقض مالك الله يفتح لنا كسون نقض اما واحد مشروع بعد صوره ان شاء الله تعالى برنامج مصوره ان كان كان كغه هلنا دلنت هي تقالها يا يعني كغه هلنا ان شاء الله تعالى برنامج كاب ان شاء الله تعالى صورنا دلنت يا تقالها يا صورنا برنامج كاب صورها هدو إلى هنا نقول دايو برنامج كانوا واحد دو بدونا ما هاد يوتيوب واحد سكريز سوق على طول ما هاد وقل وقل استوديو أتقاني ما هو ملين هاد برضو تقاني وقل استوديو وشركة كريس هو ملين ما تأت أوشتم وقل استوديو ببرنامج كي أنا دو بيتاك وقل على طول إن شاء الله برنامج كنت على سنة كجديد كام سنة ك مركود ما هذا بدأ من برنامج كأنا لسه قريب دونا ودلنتا يو تقالها دلنتا يو تقالها برنامج كان واحد يا بقعة سكوتي أو دو بتاعك سكوتي بريتك أو وقل استوديو حسوا قلنا ده تدو إلهنا صلوا دايو تاي إن كبرنا حس كي تقدرنا صداي نبتقول يو يا مان الله